horta waxa la isku haya waa wadankani ma kala go'ayo iyo uu kala go'aya mas'uuliyadaas cida ay saareed inay ilaaliso ma hareer la saanood caruuraha maaha dumarka maaha annaga odayaasha maaha dhalinyarada maaha waxay ahayd dawladda Soomaaliya in ay ilaaliso oo ku dagaalanto oo ciidankeeda u soo dirto oo difaacdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka ee aqalada baarlamaanka kan hoose iyo ka sareba waxa ay u dhaarteen waxa weey isku haynta ee dalka Soomaaliya shaqadii dawladda Soomaaliya loo diray baa waxa qabanaya shacabkii reer Laascaanood oo maanta ku dhimanaya waxa la isku hayo waa fahamku waa sidaa